ummad yahay arliga wada degtee eebbe ku abuuray abti iyo ayeeyiiyo adeer eedde iyo aaye ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaalle arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyadii la noqon waa ambanaynaa. Aniga atooraa anaa aarmi badan haysta, aniga amiiroo iskale ayda iyo duurka, waa inoo aqoon xumo haddii wiilo laga aaso. ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haysta. maxamed siciid cabdi bk oo ka mid a fanaaniinta reer somalilan ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diritu ku dhex martay deegaanka ceelafweyn ee gobolka sanaag, isagoo ugu baaqay beelahaasi walaalaha inay nabadda ka wada shaqeeyaan oo ay ka baxaan colaadan soo noqnoqonaysa. maxamed siciid cabdi bk oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha isku dilaya ceelafweyn iyo agagaarkeeda sanaag. waxaan leeyahay ku soo dabaala nabad, waa bil rabadaan, waa bil la cibaadaysanayo. meel kastay joogto dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay, iyo dadka muslimiintaaba meel kastay joogaan Soomaali, hala iska dhaafo qabiilka. aad baa u mahadsantihiin Ramadaan Kariim. geesta kale waxa iyaguna maxamed siciid cabdi bk ku weheelinayay baaqaasi nabadeed qaar ka mid a dhallinyarada reer somalilan, iyagoo ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah inay nabadda ka wada shaqeeyaan oo ay ka waantoobaan colaadani soo noqnoqonaysa, iyagoo sheegay dhallinyaradaasi inay qabyaaladdu xun tahay oo aanay qabyaaladdu wax faa'iidaan lahayn. dhallinyaradani oo hadalkeysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa, inaan baaq nabadeed halkan uga diro beelaha walaalaha wada dhashay xigaal iyo sokeeyaba isku ah wada dega, in aan baaq uga dirno nabadeed annagoo leh ilaahay boggiina burcadta isku mariyo. walaal waxa weeyaan waxaan idin sheegaynaa in lagu jiro bishii Ramadaan, waa bishii cafiska, saamaxaadda, cibaadada, dadku say uga shaqayn lahaayeen wanaagga. marka waxaan idinku baraarujinaynaa oon idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan sidii aad isugu soo dhowaan lahayd, oo sidoo kalena aad kor ugu qaadi lahaydeen wanaagga iyo kalgacalka iyo jacaylka dhexdiina ah. waxaa la yidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. aad iyo aad uga xumahay qabyaaladda ku sii tarmaysa ee ku ballaadhanaysa ee qoloqolo iyo beelbeel iyo qurub qurub yar usii kala jajabisay dadkaygii. waxaan aad iyo aad uga wacyigelinayaa dadkayga inay qabyaaladda dhaafaan, in qaranimada xaggeeda loo kaco. qabyaaladdu waxa weyaan waa qurinka ugu weyn ee qofka ka gala qalbiga. qofka haddii qabyaaladdu qalbiga ka gashana sida looga daweeyaa waxay qaadataa muddo dheer. dadkan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waxaa wax walba ka muhiimsan walaaltinimadiina, wada dhalashadiina, midnimadiina, qaranimadiina ayaa wax walba ka muhiimsan. markastoo dadku isku yimaadaan ay walaaloobaan, markastoo ay guusha iyo wadada wanaagsan la helo, marka waxaan kula talin lahaa dadka isku dilaya ceelaf weyn ee walaalaha ah ee beelbeel isku haya inay ka tanaasulaan. xamse jaamac xuseen awowo, telefishinka caalamiga ee star, hargeysa.